calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada dawladda iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay gudaha magaalada muqdisho iyo qasaare halkaasi ka dhashay sidoo kale wararkii ugu dambeeyay axmed madoobe oo soo gaaray magaalada muqdisho isla markaasina afisiyona ayaa shir lagu qabanayaa wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya ka hor inta uusan soo bixin ayuu la soo hadlay beesha caalamka xamar ayuuna ka soo degay faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada yaaqshid ee gobolka banaadir kaas oo lagu baadigoobayey rag burcad ah oo aad u hubaysan isla markaasina halkaasi fooda isdareen ciidamada ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib markii lagu soo wargeliyey inay jiraan rag burcad ah oo dhac ka geystay xaafadda horseed ee degmadaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay ka daba tageen raggaasi oo afar gaarayay isla markaasina ku hubaysnaa bastoolada waxaana kadib dhex martay israsaaseen khasaare geysatay iyadoo la dhaawacay laba ka mid ah burcadda kadibna la qabtay sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday labadii kale ee la socotay ragga la qabtay xilli taleefoonada gacanta iyo agabyo kale ay ka qaadanayeen dadka deegaanka weli ma jirto wax faahfaahin ahi oo maamulka degmada ka bixiyeen dhacdadaasi waxaana degan xaafadda yaqshid muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha muqdisho kusoo badanayay falalka ammaan darri gaar ahaan dhaca loo geysanaya dadka shacabka ahi halkaasi waxaa kusoo badanayo dad oo u eg ciidamada dowladda halkaasina ku hubaysan dadkiina dhacaya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey imaanshaha axmed madoobe wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho si weyna loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho si ay uga qayb galaan shirka la filayo inuu muqdisho ka qabsoomo toddobaadkani waxaa garoonka diyaarada ayaadan cadde kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda iyo xubno ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland waxaa ka soo horreeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha wuxuuna qayb ka degi doonaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho sida la sheegay inkastoo imaatinka madaxweynaha saacada ka hor la duqeeyey xerada xalane haddana sidii la filayay wuu yimid axmed madoobe waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo saxiixayaasha heshiiska doorashada wararkayna xiga ayaan kusoo tobin doonaa qaabkii duqeyntaasi u dhacday iyo sida khasaarihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhashay dowladda federaalk dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir ayaa ku shiri doona teendhada afisiyoni halkaasi oo ka dhacday doorashadii 8 February ee lagu soo doortay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa la sugayaa in halkaasi lagu gaaro heshiis loo dhan yahay oo horay loogu socdo si loo qabto doorasho la wada ogol yahay waxaana lagu jaangoyn doonaa heshiiskii doorashada ee la gaaray 17 September 2020 iyo isfahamkii guddiyada ay ku gaareen baydhabo bartamihii bishii lasoo dhaafay Febraayo si kastaba ha ahaatee muqdisho ayaa shirka uu ka dhici doonaa isla markaasina filo soomaali waa la isku aamini waayey xerada xalane ayuu ka dhacayaa farmaajo fadeexad ayay ku tahay dani ayaa la sugayaasne dhinaca kale inta uu kismaayo ka soo dhoofin ayuu la shiray beesha caalamka axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ahi ku guddoomiyey shirkani oo diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan jubbaland taas oo saameysay nolosha dad iyo xoolo noolba shirkani waxaa madaxweynaha kala qayb galay guddi gaar ah oo loo magacaabay gurmadka abaaraha iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale waxaa hab maqal iyo muuqaal ahay kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobey deeqbixiyaasha caalamka ahi iyo ururada gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka iyagoo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalka dowladda jubbaland ay ugu jirto sidii loogu gurman lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan 3 gobol ee jubbaland ay ka kooban tahay si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya diyaarad militari oo keentay ciidamo aad u fara badan aadna u tababaran oo laga keenay dalkaasi turkiga ayaa laga soo dejiyey magaalada muqdisho islamarkaasina waxa ay qayb ka yihiin ciidamada gorgor oo ay tababartay dalkaasi turkiga xili murun uu ka taagan yahay ciidamada turkiga ay tababartay in loo adeegsaday shacab caburintiisa iyo madaxdii hore ee dalka waxaa diyaarad nuuca militariga ay turkiga leedahay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho waxaa diyaaraddaasi ay keentay cutub ka tirsan ururka 15-aad guutada ee gorkor ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan askartan ka soo degtay garoonka magaalada muqdisho ayaa qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana la leeyahay waa gunaanidkii gorgor ee halkaasi lagu soo afjarayo
dowladda turkiga ayaa siisay tababar sare kuwaasi oo laba cisho ka hor magaalada isbaarta dalka turkiga kusoo bandhigay askartaani dowlad tuska wixii ay barteen oo aad u sarreysa islamarkaasina tababar caalami ah la siiyey wasiirka gaashaandhigka dalka abukaate xasan xuseen xaaji oo ciidanka soo dhaweeyey ayaa kula dardaarmay u adeegidda dalkooda iyo shacabka soomaaliyeed islamarkaasina wixii ay soo bartaan ee dalka ugu faa'iideeyaan xilli musharaxiinta mucaaradka ay waraaqad u gudbiyeen beesha caalamka islamarkaasina ku dacweeyeen ay yidhaahdeen ciidamadii turkiga soo tababareen ayaa shacab lagu xabadeeyey musharaxiin lagu xabadeeyey xataa annagana soo weeraray islamarkaasina dacwo ka gudbiya ayaa iminka la keenay magaalada muqdisho qaar ka mid ahi oo aad u tababaran si kastaba ha ahaatee lama oga beesha caalamka waxay ka dhihi doonto ciidamada turkiga oo si heer sare loo tababaray in loo adeegsado danaha siyaasadda oo laga soo weeciyo la dagaalanka ururka al-shabaab dhinaca kale booliiska soomaaliya oo xiray 150 dhallinyaro ahi arrin yaab leh ka sameeyey magaalada muqdisho ciidanka booliiska soomaaliya ayaa xalay xiray ku dhowaad 150 dhallinyaro ahi kuwaas oo laga qabqabtay degmada kaaraan ee gobolka banaadir dhallinyaradani ay qabqabatay ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga qabay cabasho badan kadib markii ay bilaabeen weeraro inta ay u kala baxeen laba xaafadood dhibkani ayaa waxa uu ka jiray xaafadda jamhuuriya waxaana la sheegay in uu soo taagnaa muddo ku dhow 6 cisho dhallinyarada ku nool xaafadda jamhuuriya ee degmada kaaraan oo isku haysta garoon kubadda cagta ahi ayaa u kala baxay laba koox waxayna bilaabeen in ay ku dagaalamaan weeraro ama tuuryo oo loo adeegsanayo dhagaxa lagu soo xiray xariga ama waraf sidoo kale dhallinyarada ayaa isku adeegsaday mindiyo baangado iyo agabyo kale dhallinyarada ayaa beegsanayay qofkii ka soo baxa xaafadba xaafadda kale mararka qaar waxay dhagaxaynayeen gaadiidka iyo guryaha taas oo keentay in ay cabasho muujiyaan dadka deegaanka ugu yaraan 8 qof oo ay ku jirto haweenay waayeel ahi ayaa ku dhaawacantay waxaana muraayadaha looga daadiyey gaadiidda aan ka yareen 5 gaadiid sidoo kale gaadiid badan ayaa muraayadaha ka jabay dhallinyarada aan qayb ka ahayn weerarada ayaa loo dhibaateeyey xaafadda ay degan yihiin darteed qaar ka mid ah dadka deegaanka gaar ahaan odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in ay cabasho gaarsiiyeen maamulka degmada iyo ciidamada booliiska soomaaliya ee saldhigga balse aan laga jawaabin cabashadooda warbaahinta muqdisho oo warkaani baahaysay kadib ciidamada amniga ayaa howlgal sameeyeen waxaana dhallinyaradaasi lagu kala xirxiray saldhigyada degmooyinka kaaraan yaaqshid shibis iyo heliwa oo isku qaybta bari ahi 10 sano ka hor ayaa muqdisho ugu dambeysay ciyaal weeraro waxayna arrintani la yaab ku noqotay dadkii maqlay muqdisho waxay dhib ku qabtaa dagaalo dilal qaraxyo iyo dhac joogta ahi hase yeeshee markii intaasi la arko arrinta weerarada ayaa noqotay iqarso dhinaca kale maxay tahay digniinta ku socoto shacabka soomaaliyeed uu soo diray duqa magaalada muqdisho cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu faray bulshada caasimada in ay u dhaga nuglaadaan fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta ee uu wado maamulka gobolka banaadir ee lagu hortagayo faafinta caabuqa 19 duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sidoo kale tilmaamay in ay ciqaab la kulmi doonaan ciddii fulin weysa awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta cudurka caabuqa 19 duqa caasimada ayaa ku hanjabay in uu ka qaadi doono tallaabo ciddii aan fulin amarada maamulka wixii ka dambeeya 15 bishan dadka ku sugan goobaha ganacsiga ayuu sheegay in looga baahan yahay in aysan waxba ka iibin cid aan wadan afxirka si looga hortago cudurka caabuqa 19 oo si weyn u faafaya laga bilaabo 15 bishan cid walba oo aan u hoggaansanin tallaabooyinka looga hortagayo cudurka caabuqa 19 ciqaab iyo ganaax ayuu mutaysan doonaa ayuu yiri guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo si weyn ugu hanjabay shacabka soomaaliyeed calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid